diban oo ayon si sharci ah loo marin runtii aad loo ataagayo xog sheegad ku jirto taa anaga la yaabanan hadana waxaan raadinaa mid kale oo hadana xal dhacay saad la socotaan ninka leeyahay Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya waa nin ay ku filayd kaliya in warqad loo geeyo leeyahay meeshaas imow arrinkaasu runtii meelihii dalka Soomaaliya meeshii laga keenay iyo isu tanaasulkii faraha badnaa la soo maray iyo muxuu ahaa meesha maanta uu joogo iyo hadda meesha loo celinayo waxaan isleenahay inaysan ku habboonayn arrinkaas markaan xal maqalnay sidii xalan u taagannahay waxaan u tagnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha salaad subaxan isku gaarnay annagoo ku codsanayna wixii meesha ka dhacana muxuu ahaa in meydkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacdeenna lagu wareejiyo ciidamadana guriga laga soo dul qaado muxuu ahaa alxamdulilaahi ninkii dhaawiciisii iyo si maadaama aan u garanay inaan sharci loo marin muwaadinkaasna lagu wareejiyo runtii taasu ma aysan dhicin laakiin ballan ay naga qaadeen in ilaa laba saacna sii dheheen qodobkii dambe noogu xigana waxa weeye qodobka idaacada aan ka maqalnay arrinkaas waa mid soo dedejiday in xil dhibaanada guddigan la baxay halkan isugu yimaadaan runtii arrin aan aad uga xunnahay weeye arrin cid kasta oo maqashay waddanka 2018 oo hadda la gelayo dimuqraadiyadda loo socdo isu tanaasulka iyo meesha dalkan laga keenay in qoro lagu celiyo oo maanta la yidhaah haddaad fikrigay ka hortimaado baa sugan kula dhacaya runtii wax la qaadan kara maahan arrinkaasna waa arrin aan aad u cambaaraynayno waxaan leenahay si miyir qab arrintaha loo wajaho waxaan leenahay Cabdiraxmaan hana lagu soo wareejiyo xorriyaddiisii haddii la dacweynayana brosaska hal la maro muwaadin waa dembi wuu yeelan karaa arrinka kale oo laga hadla waxa weeye dadkii ayagoo hurdaya intii meesha loo tiga la xasuuqay ayagana waxaan leenahay dadkii dhintay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun dadkii dhintay oo ka dhinteen iyo ehelka uga tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlaynaa afka muxuu ahaa dowladda meydkaasna dadkii iska lahaa ayadoon loo geyn yaa waxaa la marsiiyey muxuu ahaa si jujuuba oo sidii nimankii arxandaraha camal yaa waxaan maqlaynay inay la yidhi ciidamadii la xasuuqay ayagana duugay arrinkaas waa arrin iyadoona geeri labaada waxaan leenahay madaxa dalka xagunta warbihii waaye meesha maanta loo wado baasha ha laga joojiyo waan ka talinaynaa haddii alla idmo mana aqbali doono sida aad la socotaan waddankan laba nin oo aqoonyahana oo dhallinyaraha madax ka ah ayaandood waxaad maqlaysan maamul goboleedyadii iyo duulaan iyo xooga qalabaxa ka jirtay markii laga wada hadlay waa laysu tanaasulayo waa la celiyey middii labaad lagu soo qaada dimuqraadiyandana waa midda maanta muuqata si fikirkaya dadiga hortimaadana waxa weeye baa sugan kula dhacayaa hadda muuqata dalkan qor uma baahna dalkan xoog uma baahna dalkan xisaab u baahan yahay waxaan leenahay aqoonta aan ka malaynay waxaan ku dooranay iyo saan inay ansixinay iyo waxaan ka raadinayno ma halkaas saad uga soo dhalaasheen maamul goboleedyada saad u xallideen mid lamid aan rabnaa in muxuu ahaa loo xaliyo waxaan intabaynaa in iyaga qolo ku hoos jirto rabaa inay dadka shacabka iyo dowladda iska hor keenaan intaa nimanku waa nagala xoogaa firfircoonaayeen shacabka dowladda shacabka iyo dowladda waxbay dhihi jireen shacabkiina u tura meesha wax loo wadan ha laga soo celiyo shacabkana waxaan leenahay iyo dadka la xasuuqay iyo ciidamada iyo gadoodka ha la joojiyo labada aqal waxaa kugu jira muxuu ahaa dad mas-uuliyiina golaha wasiirada waxaad ku leedihiin dad inkastoo kuwa barwaaqaysan oo wasiirkoodii muxuu ahaa amniga maanta farsamada ka dhacaysa aanan aad u jeclaysan aanan ku cambaarayn imaanka meeshuu aaday haddana waxaan leenahay kuwo kale oo xisaabtami karaa jooga marka waxaan leenahay haddii alla idmo xisaabaan ku maqannahay qorga la adeegsadayaan la aadin yaan muxuu ahaa ciidamo iyo howl la aadin annagaa hawshaa ku maqan waan xisaabtamaynaa waxaanan gaari doonaa in cid kasta oo falkaas geysata mas-uuliyaddeeda ay qaadato in sharciga la hor keeno cid kasta oo ay gashana ugama hari doono hadday madaxda kore ay lug ku gasho iyo hadday muxuu ahaa amniga yeelataba aadaad u mahadsantihiin intaas weeye intaan wakiilka uga ahaa inta meesha fadhida inaan sheego intaana waxa weeye waa ereyadii laysku afgartay aadaad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah.